waxaan soo gaarnay degmada Ceelwaaq aniga taliyaha darawishta dowlad goboleedka Jubaland ee gobolka Gedo inaan Cabaas Ibraahim Gurey safarka iyaga suu daarnaa oo kurgalida xaaladaha ay ku reebtay taadihi alalino ee roobkii deerta ee ka daay degmadan oo runtii wax badan badan aan kala hadalnay hay'adaha ay khusayso in gurmad lala gaarsiiyo saameynta ay ku reebtay inaan u kuro galno sidaas si la mid ah waxaan deegaanka u nimid inaan runtii dubow aan u furnay taariikh 10/10 afar bilood ka hore koorso ciidan si ay uga qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta runtii halakeeyey geyiga Soomaaliyeed kuwa ayagana runtii saakay waxaan usoo xirnay tababarkii dufcadoodii koowaad sidaasi la mid ah ciidamadii darawishta ee ka howlgalay degmadan oo runtii habaxsanaan fara badan ee baahsan soo gaartayna runtii iyaguna runtii waxaan u sameynay dib u habeyn iyo isku duwid inay dib u howlgalaan oo ka howlgalaan suudda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta ay muddada dheer kusoo jireen runtii mashaqadaas dhacdayna aan wax ka qabanno oon xasilino degmada cid kasta oo falalkaas ku lug lahayd hadday ciidan ahayd iyo hadday argagixiso ahayd hadday shacab ahayd runtii tallaabo ku habboonaan ka qaadno ayaa booqashadayada ay daarneed runtii ayadana hadda meel fiican oo wanaagsan noo maraysaa insha allahu raxmaan waxaan rajaynaynaa guul inay noogu soo dhammaado safarka iyaga runtii hay-adaha kala gedisan ee dowladdana aan rabood waafi ah ula gadoonno 9-kii bishii 2-aad aniga iyo xildhibaan Faarax Taraar oo kasoo jooda deegaan doorashada degmada Ceelwaaqo waxaan nimid degmadii oo aan ka maqneyn dhowr bilood ilaa iyo 5-6 bilood aan ka maqneyn waxyaalaha u nimaadnayna waxay ahayd waxyaalaha ka hadlaysan inaan toosino hadday tahay amnigeeda haddii ay tahay ciidamo foyska koowaad lagu xareeyey oo karuud ah inaan usoo xirno hore inaan uga furnay dugsiga ayaan u nimid haddeerna dugsigeena waa soo xirnay ciidamadii kaleeto oo amniga hore usii joogay degmada oga sii tirsanaana wixii ka hadlaysnaa waa toosinay shaqaaqooyin ka jirta ammaan xumo xoogaa jirta iyadana waa saxnay oo waa hagaajinay waxaana u midaynay inay kartaan kuwa cadowgooda ah iyo kuwa xabiibkooda ah inay kala kartaan waxaan xasuusinay shacabka inay dowlad u yihiin ayagu maanta ammaankoodana ay saxaan una shaqeeyaan maxaa ku raadaa isheeg amnigooda wadajirkooda in laisku duubsanaado ciidamada iyo shacabkaba isku duubsamaan intaasa maxaa ku raadaa isheeg iyo hawshada ku koobneed tan kaleeto degmada Ceelwaaq nin walba ogyahay waxay ka mid tahay degmooyinkii fasahadaha iyo jabka badan uu ku dhacay weli hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay maxaa ku raadaa isteedka Jubbaland mid soo xasuustay weli ma jiraan waxaa ka dilacay cudurro aada u badan jadeecada ay ka mid tahay ay ka mid tahay heeq dheerta baasha la yiraahdo ay ka mid tahay busbuska ay ka mid tahay saaxumo aada u weyn baa kasoo baxday cudurro roobka tirada badnaa ee fasahadaha dhaliyey wuxuu dhaliyey cudur kasii xun fasahada uu sameeyey cudur kasii xun buu sameeyey sidaas awgeed hadday tahay federaal iyo hadday tahay Jubbaland waxaan oran karnaa waxaad arkaysaa qoys dhan oo mid ka kacaya aana jirin dhammaan oo wada matagayo dhiig wada matagayo jadeeca ay baabisay busbus uu baabiyey malaariyada dheeri u sii tahay waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha
بصصكا أما ترين هذا وحنا وقعد ينكرتا سوق هذا عالم قادم أي بي إس بانكي وحول جاري هاي قن أنت معاميشة لبعطني أقصى وأنا بنكي كلية بهيا أذيك في سكر جودهان دلخة سدوا خلنا وبنكي كلية بهيا أذيك مستر كار لما يسترن هذا ما عميل كفا إذا يسو قيمة لمستن أت فوق بلارن إنه فوسا ميناي قيمة لمستو وحيس عندهم هم دعيما بقى حرمت أي بي إس فولو وهرئ قاضو كارك قوابون.